وهم يرون هذا من هنا يرى دولة بنتلان سنة رعد الرحمن الشيخ محمد فرولة ورسياسات كهرسات وانا رسياسات يقول لي لك هالجينت سوري يقول لي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم مرك أوريا وعن سلام يا مدحوينك وحقينك أهلا سيحا إياها إلك مدحوينها وذانا أحمد علمي عثمان مدحويني هوري بلان دور عبد الولي عن علي قاس قدوميك سيحا إياها قدوميها محكمة السارة وعن أبو سلام يا قدومياشا ururada siyaasada markan iyaga furunta laynka fadhiya oo protocol kale waxa hadaan madaxweynaha iyo madaxweynaha ku xigeenka jeegan inta kale oo dhan ayay waa hay'ad weynatay oo soo baxday hadda madaxda xukuumadda dawladda iyo baarlamaanka iyo hay'adaha kale ee soo qayb galayaasha kale dhamaan tii weyna salaam iyo assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ee gudiga doorashada ilaaway ee gudiga doorashada meel gaarka waynu bogaadinayaa waxaynu ku bogaadinayaa muddo kooban oo hal sano ina inta dhameystirteen aad iyo aad baynu bogaadinayaa waxaan si gaar ah u bogaadinayaa gudoomiyaha iyo ururka ifiye oo taariikhdi geedi socodkan si fiican u sheegay oo qalad badan laga sheego qalad badan laga sheego aad baan u bogaadinayaa aan u malaynayaa kaan isugu dhownahay inuu ahaanayo madamkan geedi socodka oo demokraadiyad ah waxaa bilaabay xukuumaddii aniga aan madaxda ka ahaa 2009kii laba kun iyo afar iyo tobankii bishii January 8th beri keliyaan kulahay maalinta doorashada dhacay 7 beri keliya waxa weeye wadadayda xoogaa waxaan ku darayaa shirweynihii urur siyaasadeedka horseed oo 15kii bishii July ee ka dhacay jaamacadda East Africa ee qaybteeda hore siday ku ahayd ee nidaamkan geedi socodkan demokraadiyadda waagaas la bilaabay dadku waxay yiraahdaan dib uu dhacay wuxuu dib u dhacay male waaba ka hormarayba waxay ahayd shan daasano inaanu kuba ekayno inaanu samayno shuruucda keliya ayaale waddanku dastuur ma lahayn axdiku meel gaara jiray waddanku ammaankiisu waa xumaa ciddii markaa tiraahda waxaas cidan wax laga sheegi maayo inaan cidna waxba ka sheegin waa joogaan magax xildhibaanada ahaan jiray haddaba waxay ku jiraan guddiga ku meel gaarka ah oo doorashaday ku jiraan waxay ahayd in nidaamka dimuqraadiyadda barnaamijkii aan ku galay doorashadu ahaa barnaamijkii boqolkii maalmood ugu horreeyay aanu sheegnay buu ahaa isaga iyo maamulka dib hagaajintiisa iyo amniga iyo cadaaladda iyo waxa dhan shuruucda waa la waday shuruucda ha la wadee shuruucdu lugta jeeniga dhaafay ma noqon karo waddankii dastuurkiisa baa loo baahday in la dhammaystiro dhammaystirkii baa dastuurka loo dhammaystiray afti in loo qaada loo baahday waxaas processkaas wuxuu qaatay ilaa bishii abril 18-keedii 2012kii wax ka horreyn karaa ma jiro markaasaa la bilaabay xisaabtii marka iyo shirci diyaar u tahay sidii loo rejistiraa lahaa hawshii loo wadi lahaa laga xisbigan horseed hadda labadii kale meelay aadeen maaqan saddex bay maalintii ahay wixii soo harsanaa xisbiga laakiin meelo kale magacay kale la baxmaa meelaha kale ku jirtiina qaar baa dowladda ku jiraa dowladda wax laga jecelo isku nabnaba ayaa hore shaqooyin waxbaa laga sugsugaaya marka waxyaalahaas baa jira marka halkaas ayay ahayd marka 19-kii bishii September baa anagu xisbiga aanu ku dhawaaqnay imdada u dhaxaysa waa garanaysaa 2012kii intii kalena saan wax u wadnay annagoo caluulo geynay ifiya eeree annagoo geynay ayaanu oo sanduuqyadi yaalliin ayaa injidenti yar oo aan si kale loo maarayn karin sidaan yeelnay mooye hadda injidenti yar baa oo ka dhacday qardho ayaanu intaas u joojinay xogayaha guud oo qaramada midoobay wakiilkiisa Garowe joogay maalinta waana bogaadiyey aad buu noo bogaadiyey ayaylay waxaa laga gaarayo inaan ka ficil qaadano wixii dhici lahaa iyo inaan saa yeelo markay sinmeen tana la doorto marka iyay taasoo kale inuu ku imaan anaga hadda erayo mucaarada hadda isku bilaabi mayno erayadii hadda iska soo dhaweyn laakiin isha waa la isku haynaya hadda ka bacdi mar haddii wixii hirgaleen isha waa la isku haynaya yaa xubnaha dadka ka dhaxaya oo communityga ka yimi oo baarlamaanka iyo anumadaar gudoomiyaha iyo labaysa ku-xigeen iyo waxaas hadday doonaan iska raaceen ise kurda raaceen gudoomiyaha madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa iska raaceen laakiin xubnaha ku yimi communityga oo baarlamaanka ah iyo kuwa dowladaha hoose labadaba waa loo siman yahay gabdhuhu dadkay ka mid yihiin hadday u sarreeyaan iyagaa u sara maraya annaga gudoomiyaha
xogayaha ee waxay gudiga fulinta xogayaha ku jira oo xisbiga waa gabar gudoomiyaha gobolka nugaalna waa gabar gobolada kale iyaga u taalaysay oranayaan laakiin hadda xarunta markaan joogno marka gabdhuhu annagay naga midi horta gabdhaha cid kaloo sheega dhamma ma jirtoba gabdhuhu waa horseed kuwa kaloo xisaabta u yihiina waa garan doonaa dhallinyaro waa horseed wadaadadu waa horseed intooda macnaha leh waana rabi waa jiraan oo buuraha iyo joogjooga aniga markaan iska warrabo xukun jacayliga ma aha hirsigii horseed inaan cidlo uga tago dadkiisii oo dhan oo hore u joogay aan ka tago ceeb bay noqotay iyagiina way codsadeen waan wadaya ilaa salka haddii nafta ilaahay ii daayo aan waday bal meesha ku dhammaata aragno laakiin hadda waxba kale oo intaa kusii dari maayo waa inay hambalyaynayaa ilaa intaadda soo wadeen idinka iyo dowladda waxay fulisayna laakiin cilladaha ha la saaro cilladuhu waa jiraan ha la saaro waxba ha daaficin xildhibaan yaa adigu la qabaa qoladii hore laba magac kuma hadli karin hal magac ku hadl xisbiga ku hadl dowladdu ma hadli karin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu